xalayta sida la ogyahay abaara 12 habeennimo magaaladii nabadda ahayd waxaa soo galay nimo dhuku sayo dhabarka gaabinaya oo kow ka yahay gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi xaji cali iyo musharax madaxweyne cabdiraxmaan ciro iyo niman daba yaacayay waxay sahayi gaareen abniga habraagii yaraa ee ka hadhay suuqii waaheen wixii yaraa ee 17,000 dib loo siiyey maryaha ay siisteen nimankaasoo watay 300 tuug ayay daba yaacayay waxay u bareereen isku dayeen haddaan ciidanka amniga ee jamhuuriyadda Soomaaliland aanay ka difaacin hadhaagii yaraa ee halkaa tiyaatarka inay diid ku caawiyey maryaha yaraa hayaan ayay boobayeen waxaa se difaacay madaxooda allaha raajiye ciidamada qaranka Soomaaliland ee booliska waa ku hambalyeynayaa waanu ku hambalyeynaynaa sidii fiicnayd ee waxba u dhicin ee ciidanka amnigu ay arrintaa uga jawaabeen uga falceliyeen iyadoo nabadgelya waxaan ka digay waxaan ka hadlayaa musharax madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro wuxuu yidhi xabadda feera u dhiga wuxuu ku gubayaa caruurta yadii dhallinyarada yadii dadka ay dhaleen mujaahidiinta madimadiga ay ka tageen in labadii wiil ay dhaleen ayuu ku gubaabiyey inay u dhintaan wixii aabahood u dhintay wax ka gedisan wixii aabahood u dhintay wax ka gedisan inay u dhintaan ay xabadda feera ugu dhigaan ayuu ku gubaabiyey taana maya baanu leenahay maya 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 baanu leenahay maya ma aqbali karo mana yeeli waxaan leeyahay markii xabadda feera loo dhigaayey ee kaarayaashu dadka jiidayeen cabdiraxmaan ciro hooyo neer way nafta kula carar buu hayo ragii neer way isku raacsanay buu ahaa yaa cabdiraxmaan ciro raggan dee wadda ka wareerinaya iyagii caruurahoodiiba maantana caruurahoodii dunida wax ku barteen kuwa iyagiina waxay doonayaan inay kaara jirsiiyaan miyaynu aqbali karaa inagoo Soomaaliland inagoo bulshadii dalka ah intaa kadib waxaanu soo jeedinayaa ururada mucaaradka waddanku waa dimuqraadi doorasho way dhici doontaa xilligeeda ayaynu sugi xusbiga waalibo wuxuu ku soo baxay urur waxaanu taageero u fidinayaa ciddii ku dhawaaqday in la furo ururro dadku han buu wada leeyahay han ururada soo baxa ee xusbiya u soo gudba ayaa ka tartami doona golaha muusena taa waa ku qasban yahay cirana waanu ku qasbanaada sidaas malaa faysal isagu rajo taa kama qabee taa malaa rajo kama qabo madaxweyne inuu noqdee laakiin ciroy dad badan baan heshay 140 Soomaaliland haysataa oo maxaad ururka u diidaysaa markaan urur baan soo baxnay haddaad geesi tahay oo libaac tahay oo dadka Soomaaliland kula socdo waxaad ku hoggaansantaa dastuurka Soomaaliland maanta xakamaa ku hayana 12 sannadood eed ahayd guddoomiyaha baarlamaanka waa sharciye maad samayn taladaadii baa ku dabartay taladaadii iyo liitinimadaadii ilmaadeer baynu nahay xagga qabiilka niman garxajisa aynu nahay muuseo naabti ahay aday iga xiga laakiin taladaadii baa ku dabartay muusena taladiisi baa fasaxday oo markaad noorway casiirka ku cabaysay ayuu kaaraha feeraa u dhigay kaaraha ayuu feeraa u dhigay rasaasta iyo maxamed kaahin kaaraha ayay feeraa u dhigeenoo waa mujaahidiintii intii ka soo hadhay magacooda allah raajiyan lee xirsi xaaji cali maxamed axmed siibaayo oo ninkii siyaasadda ku soo biiriyey oo annagoo sanaba hoodna laga badiyo hargeysana laga saaray hadal uu maalin yidhi waxa la waxa Soomaaliland jooga way iga qiimo badnaayeen annagoo moraal jabnay oo hargeysana laga saaray ayuu wariye cabdilaahi xaaji wareystay idkii maxamed maxamuud siiraayo wuxuu weydiiyey hargeysa iyo murqoyo haddii la idinka saaray xagee ciidankaagii jooga maqaxayda inta buu yidhi maxay maqaxayda shaqo ku karisaa tahay buu yidhi cabdilaahi xaaji haddii dalka la idinka qabsaday ma inaan jabin adeer jawaabtii uu celiyey ma celin kartaanba intiinan maanta siyaasadda isku haysato kale ciidanka iyagii jabay waxaa moraal gelisay kelmaddii siiraayna yidhi uu yidhi oo inaanan jabin ayuuna tusay aanu hadda dagaalamaya oo jira oo hadafkoodii nool yahay oo nool waxaan dhalinyarada reer Soomaaliland siiba caasimadda
dhalinyarada waxaan uga digayaa khatarta ay u maleeyaan ururada mucaaradku. Waxaan ogahay inay sugayaan fasaxa iskuulada. Waan ogahay sir baan hayaa, nin beeshaga dhashay baan ahay, xog badan baan hayaa. Waxay sugayaan ururada mucaaradku marka la fasaxo iskuulada inay ardayda bugaagta sidataa dagaal geliyaan, inay iska war keenaan nimadayada. Kuwa booliska waa nimadayadii, waa nimadayadii. Kuwa ardaydina waa nimadayadii, kuwa kale suuqa joogana waa nimadayadii. Anigoo sida fariintii duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maalin buu adduunyadan ma taariikh buu leeyahay, anagu ma noqonayna buu dumeeyeyaal, waxaan noqonayaa dhisayaal. War waxaan leeyahay kuwa dhalinyarada, waxaan leeyahay ha ka tala qaadin dumiyayaashii, waa dhisayaasha ka tala qaata.